horta doorashadu waxay ahayd doorasho qof iyo codkiya oo toos loo aada shacbiga shacbiguna u ka wada qeyb galay laakiinse labas laba arin baa iga soo baxday guud ahaan dadka qornaa inay codeeyaan malyan iyo laba boqoloo kun oo qof bay ahaayeen waxaa codeeyey lix boqol oo kun waxay ka dhigantahay waxaa codeeyey boqolkiiba kontan iyo saddex waxaa maqan boqolkiiba afartan iyo todobo waxaa laga yaabaa dadka maqan inay ku maqan yihiin siyaalo kala duwan jiro geri dhoof iyo inayna ahmiyadba sini addun waa lagayaqaanaa dad badanoo qoran ma tagaan mareykank waad ogtahay dad badanma mara waaa laga yaaba in waxaaso han jiraan laakin waxay ku dhowdahay in odaysay waay kabadan tahay boqolkiiba awmid o uba a ay arinta labaad e aadk yaabka badnd asobaa sida degan ay doorasad udhacday e nabad rintaa waaa keentay an arimood inlaqoro yabaaaaiaa waakeea kooxda ilaalisa udiga doorashadu wuxuu ahaa guddi xor ah boqol kiiba boqol dhaqaal ahaan shaqo ahaan tiro koob ahaan fikrad ahaan xoriyad kamil hayste taasi waxay ka qayb gashay inay u dhacdo sida ay u dhacday oo dhinacyada kala duwaneys haya kalsooni buuxday ku hayeen arinta labaad waxay ahayd warbaahinta oo uga qeyb gashay si positive ah oo an uga qeybgelin si negativeah

khor doorashada madaxweyne muuse biixi wuxuu u yeedhay ciidanka wuxuuna wareejiyey inay ciidanku isaga amar ka qaataan isao ah madaxweynihii ciidanka wuxuuna usheegay maanta kadib inuu yahay nin u cararaya kursiga oon madaxweyne ahayn marka waxaad ka qaadanaysein amara wuui waa wadanka yo damirkiina ciidamaduna sabay shaqadi ula wareegeen waxayna usheegeen qofkii soo baxba inay salaamayaan kii kaletana inay gurigiisa gin doonaan marka taasina waxay ka ayb gashay inahia adarinta araad waa keetay y siyaaadeed o isii gobolado dhan bu ka jiray marka laga reeba gobolkii dagaaka dhacayaccatu inta kaleto oo an waaa ka jiray noo ia y aiil las ay jiray irad lsa hegwey jirtay waaa h waaji in bada ayabadodayaai culmadii ay mushrkii intwa adleen waxana ka qayb galee i aaaha arita aaad ee ugu dabaysa ee arintan ka qaybgashayw c ay dadka somalilan ka cabsae inay ku kala tagaan meea oo maanta ay taay at a badbadi bagasoo aa marka ata amood markaaukeenay iyo tii hore ku sheegay waxaan isleeyahay doorasho waxay ahayd tarikhia doorashadan marka loo eego dhulkeena taariikhi bay ahayd dhinaca labaad waxay ahayd stithn ecetl ba ahad waxay ka duwaneed kuwii hore usoo dhaa somalilan kasoo haay kuwa soomaalida dhulkooa ka dhaca kuwa jabuuti ka dhaca kuwa etobia ka dhaca waxay udhoweed kuwa kenya ka dhacoo kale marka geeska africa waxaa iskumid yihiin kenya oo kale lakiin meelahaan kaleetoo dhan way ka duwanid waa sheegi doonaasy uga duwand marka aan duruusta laga soo bixi doono aan tilmaami doono marka taasina waxay ahad arimo maaratay muhiimah oo istinaai ah wayaalada yaab kale ay lahayd waxay ahayd in ay madaxweyneyaasha tartamayey oo sadex ahaa in ay ku tartamayeen waxa loo yaqaano asiraac aifr lolanogo zero bu ahaa waxba iskuma ana reebi

ininta laga guuleysto ilwareintasameyosadtamarale abaaeenay in muardguuleso maabaa tay markaa eegay aaay waa sabab u ah waa dhowr arimood a k sababtaa waaa ka ah argigax iyo cabsi dadka ku abuurantay dowladan yaree ay abuurteen weli aan la ictiraain gacmaha asa ugu hayaan ina a waxay dhahdeen muuse aragnay qof kalaas kadibno baasha waxa ahayd talo odaynimo oo la gaadhay markaa taasi way keentay cabsi baa keentay in la doorto ero arinta labaad ee anu markaa fiiriye iiriyey aan u arkay waweyaan muuse biixi khalado ilaa saddexa oo aan oran karo khalado waa weyn bay ahaayeen ayuu ku dhacay todobadii sanno ee uu soo waday dowladda khaladka ugu weyn wuxuu ahaa dagaalkii oo in la galo uu ahaa khalad aa daaaa in la gala maahan waaa lasamaynkar wakale oo aa filisamayn doon i aduilaa arinta sadexaad keensatay waxala tahay niga in musebixi khaladada uu galay waxaa kamid ah muuse isaga iyo dowladnimadiibaa isku milantay si ka duwan sidii silayo kale iyo sidii daahir iyo

geeska africa oo sbedelka ka socday uu yahay radical tbia dagaal ay ka sodaan somalia oo meeshii ay gaadhay ee fineed inay kasoo noqonas mud durbba ay kala bexeen nabad iy ha waaa kala baxay maaradkii midaysnaa ee la socday xasan sheikh wg a mka sidii berigii rmaaja loo soo joogsaa

mm tv ba kamid ahayd journals xiday xildhibaanu xiday odayaal waaweyn bu faraha lagalay waxaa moodesa wayaaladii ahaa hacas an lataaban inuu iska dhaafay marka dadka waxaa ku dhacday m buramo kale de boqolkiiba dhor iyo todobatn sidee kudhow kahel madawe hotu inaa la cabsaday

halka weyn iimahoo dadkeenu waxay qiimeeyaan inuu qofku u ordo uu badiyo lakiin ma iimeeyaan qofku u orday e wlhib a halkaasi macno weyn kuma fadhido quraanu wuxuu i soma rabt i adu wystaklim uibi faynduru ilaaay egi kayfa tmaluun waaa baasa

amaam atarik amaam aumma amaama kulu insan oo meesa aad maamulkaagu gaaa ku nool oo gaajoonaa gaajadu caawa la seexaaa adaaka ma-uul haraadka caawa abta adaaka ma-uul biylaaatiisa adaaka ma-uu a wamaaa waaa arka dumar aawan o waba haysa oo miiga jooga oo arxaa soobaa cabdmaaamuwdnol

oo gudaha ka sugaysa waweaa dadka somalilandarki waxa ay dareemi doonaan i laba bilood gudahooga inay khaziinada dowladu faaruq tahay waxbadankuma jiraan intuu siranya kaga tag muuse udhiibay amba intuu daahir kaga tagay u u dhiibay sirayo siray waaau imid ya waba ku jiri malit wdheges maanta cbdirmaanridoon wamiuir maxaa yeelay dagaal baa la galay hub baa la iibsaday halkaasa gashel xoolihi sidii uu xoolaha u soo celin lahaa uo u abuuri lahaa rajo xoolo keenah waashaqada weynaa shaqa weyn taas arinta saddexaad ee sugaysa waxweyaan inuu xal u keeno dhalinyarada aadka u fara badan ee shaqa la-aanta ah dhalinyarta aad ka u fara badan ee shaqo la-aanta ah

inuu xiwaar weyn baa sugaya oo ah gobolka cc khatimo amba maaratay shacbigu oo waliba dadka reerihiisa halkaas ubadan yi waana dadku waana mar losku dhaceen adana waa lajooj waabdadkabojujira marka mawduucaas waxay uga bahan tahay inuu xiwaar furo iaarka sidfurana wa inuu laba she ka ilaaliyo tdl kharij wa in isa ilaaliyo etoobia wala jabuti walaa kinya in la dhexgelin labadan dad sle isag aaba kayagudiyaausameyo haa la sheekaysto sheekada laba hauqaybiyo wa arinta sugaysa kamid tah inuu laba uqaybiy mida kooaad waaw inuu bilaabo sheektamidia oo ah in la hesiiyo o lagu heshi soo noqe lagu heshiy nabad maay nabadk ontaa

soomaalia hakan joogtaa tadahl bay kuleedahay waana asab turkibaa jooga topiaa joogta masr baa joogta maraycana jooga midowa reer robbaa jooga dowladaskdnviga joogta imaraat baa jooga sacudiga iyo qadara jooga waxaa kusuga wa adia maha marka waa odaxyo wa kdu oday ma wa ubahantah inaa arintaasina si cilmia oo danta ay ku jirta dadku iyo dhulka

taladaada marka maay tahay k aadn hadda aadseeni lahayd bdiraحman ro hadduu haddana dhegaysanayo inuu u aado talaabooyinka io si u kala horeysiin lahaa horta bdiraحmaan wuxuu leeyahay markaa meel dheer aan ka fiiriyey saddex tilmaamoodoo yaabluldima ammaana lakinleeyahay arrinta koowaad ee uu leeyahay waxaa weeye waa nin degen deganaashuhu maanta siyaasadda waa keyr caadi kissinger markii uu waaninaya madaxweyneyaasha maraykanka wuxuu ka idhaahdaa saddex shay ka dhowr sanaada deg deg caatifo iyo caadro markaad qaraar qaadinaysa arintaa waxaad modaa inuu isagu lahab nin degan oo oday ah

marka lo wada hadlayo waxaana loo wada hadlaa sidi ietnam iyo marayn a waaa loo wad adlaa sida alastin iyo ral maa labadan waawalaal weyaan ataa haday isu kaldameen ataa hadii wa lil ataa hadii aymaaratay r somaliladoadima waoo dhajira dadka soomaalida dad kale maarmaya maaa a ubahantaha maay ubaahan tahay الحوار بين الأشقاء وحرام ولا لا شاك وإلا شاك سرية. حقيقة لا يستفسيه رطان لا يستفسيه مركا فتح الحوار ومهم من لفره صدق لفره يا مركا سؤال شو <applause> <applause> إنه بودي رطا مقدشا مقدشا بودي بونتر على لفره سعيدني يدور إيه يا يسومان إيه اللاند

luqadaan kula dhaqano inaan kula dhaqmin waxay naga xigtaa xmar dadka waa ka maa saas waxay naga xigtaa maratay punland waxay naga xigtaa jibuuti was waba kama jirn etobia waa run soomaaliba ku nool laakiin soomaalidaasi maaha dad soomaalia oo le awood waa dad soomaalia oo awoodoodu ay tahay awood raac

أدوك وحي كجر تاب بقول لي إيه صدن بقول لي إيه شاني صدن تقالها إيه أو وضن ببور سويا أو وضن العكت هذي أبو بورتين خاص بيو سعطها خاص بيو سعطها مركعة وقت يتوب الاحترام اللي احترام يي لقى عبسول وقت يي ملس بجول ضد بي تاريخه <applause> ميالك يقو لها مركعة تاسر وحقون الله إنو إنو استاهي <applause> يالو بلان قادة دي وقاضي كمسو وضبيحي كروان وغهي بلان قادة وحاجري نوحا كمي دها دادك هوبكشي تاب

taasi waa goboladi a didanykwen s ul o kl iyo jubbanlan ay didanyihiin taaswaam waaolas olo labaadi waaweyaan waa dowlado sida jibuuti o kale oo dowla kaburburin dadkna ay codeeyaan lakin s kaduwn sia somalia olog odey mida sadeaadna waa etobia maaa markaa ku kala duwanyihiin meelahaasi أنا أقول لها صوماليا مثلا جمهورية صوماليا فدرالك ما هي دروس كلا صوبا حيسا هي كلها صوبا حيسا uh -huh. أنت أنا اللي تجين عدين uh -huh. اللي هشيو صومال اللي هو هشي سيتين عدين يا هشي قبائش هشي مدحوين حسن شيخ هي uh -huh. بارلمان كيس يدوس عطالة هشي سي قبعيشة صوماليا إيه أقول إن صوماليا كيف

وحلوه هي قانة يعني. تفاهم شعبي تفاهم شعبي ها يو كان كتاسو اير دعتو اير تفاهم كا شعبية محاكا لانيا يندور الشيء الاهد دي طب درسي كا ربا يكون جبوتي هوني مرنا جبوتي ما تدكو صورة لسكو تديري وحل سكو تديري هو وغري معرة الإقال إلا إيو بدحوينيه هني مكا قوشة اي قاري واللح وبدحوينيه اللحات كاني لحدا مدحوينه بقى مدحوينه هاي اسماعيل عمر جيلي

waad weynaatay waad daashay waad soo xakuntay dhadhanka uu leeyahay xukun waa so aragtay in lagu wareerinin sidii aada u wareejin lahayd oo weliba aada u samayn lahayd guddi dhadhaxaada ooad u samayn lahayd dowladnimo dhadhaxaada ood wadankan taariikhdiisa aada u geli lahayd adoo si nabada dalkaa ku nool madaxweyne hore adigoo ah gurigaad ka soo kacaysid bal arrintaasi ka baro muusabixi maaha ciro arinta labaad isaga an kule tilaawaataa

waxay ka baranaysaa an waaa la yaaba madaxweynaha etia soo a jibtisoo ia labaduba waay qorayaan marky tahniya sida dimuqraadiga ah ee yaab kale yaan ugu faraxsannahay lsu wareejinayo log kal aayo mmiaa yaab kalemsam alima taquluna maalaa taalun abra mt ind llahi antulm markaa darsiga ugu muhimsan ka fadysan kara watasweaan

oo jaamicadaha marayan iyo ngric iyo and kasoo baxay oo roblemyada sida yuraia mar anaga waaa ubaahanahay inaan isku damjino sade riood dowlada cuub side loodhia dhaakeea siduu wauali jiray diinteenu maay ka abta sida wa loo aliyo ara maa noo da dood waaubaaaahay odayaal mtahay daanka angolosaonka iyo dhaanka somaaliduwaa ismid

oo laysku daro boqolah rag iyo haweenbal oo badan oo gobol kastiba kayimiy oladmd iy doladnimadii oo caligooguna bisil ahay o dan lahayn maslaad lahayn alaysa minkm rajul rashiid quraan qorantaa warmiyun inaga mid ahayn nin he maskax le oo cali le oo danta ka shaqaynaya kuwaasaa loo bahanya lakin anaga maanta waa na haysta tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yusliuun sagaa oday nammodanimadu waaweyan lacag ma rabo waxaan rabaa ilmahaygu meeshu ku nolanayo geedkeygan maxaa loo gooyey oo dhux looga dhigay aa iadooinaaas marka taasba anu arkaya inay soomaalida heshiiskoogu u ka bilaabbi karayo odayaal sheekhyaal culumo maxaankudahdaaqoonyahano

iyo ninkaas ay doorteen labo waxaanan ugu yeerayna inay tajribadan ay ammaaneen dawladdihii scandinavia eurub oo dhan mareykankuna shalay ugu diray isaguna maaratay taaniadiisii in aan oranno iibiya marketing geeska africa inaad tihiin odayaal mas-uula isku arko oo ha isku arken dad isdifaacayo unoo somalilan ma anaku na lama itiras iibiya oo xamar geeya oo

sadex شhay ha ilaaino war islaamnimadeenana ha ilaashano soomaalinimadana ha ilaashanno dhulkeenana ha ilaashanno